kulanti wanaagsanda wadayaal, waa maalin axada taariikhduna waa 19-ka bisha 1-2019. qodobada wararkeenna duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga qaranka soomaaliyeed oo dilay xubno ka tirsan ururka al-shabaab kadibna la wareegay deegaano cusub oo ay gacanta ku hayeen ururka al-shabaab. dowladda dalka turkiga oo soo saartay war si weyn u farxad geliyey ummadda soomaaliyeed kadib weerarkii afgooye. guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka galmudug oo kulan isugu yeedhay xil dhibaanada baarlamaankaasi. wararkii u dambeeyey ee laga helay weerarkii maalinnimadii shalay ahayd lagu qaaday xubno ka tirsan dowladda turkiga oo ahaa injineer dhisaya waddada isku xidha muqdisho iyo afgooye. qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeenna duhurnimo ee jarnaalka Anfac Media ee daawasho wanaagsan. faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ay ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland si wada jira uga fuliyeen qayb ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan ay haystaan ururka Al-Shabaab. wararka ayaa sheegaya in howlgalkaasi uu si gaar ah uga dhacay deegaano Hawd ah oo hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in inta uu socday howlgalka ay dagaal la galeen Al-Shabaab, isla markaasina ay ka dileen yaraan ilaa 10 dagaalame. sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada Araare iyo Maleeley oo muddo ay ka talinaysay ururka Al-Shabaab. ugu dambeyn saraakiisha ayaa xusay in howlgalkani ay sidoo kale kusoo qaqabteen waxyaabaha qarxa oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka sida ay hadalka u dhigeen. dhinaca kale ma jiro weli wax hadal oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo dagaalka xigay. intaba muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka kooxdaasi ee ka socda gobollada Jubbooyinka iyo koonfurta dalka Soomaaliya. dhanka kale, dowladda dalka Turkiga oo si weyn u taageerta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay war farxad geliyay shacabka Soomaaliyeed kadib weerarkii shalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mowlif Valiye oo si adag uga hadlay weerarkaasi oo lala eegtay injineerada Turkiga ayaa sheegay inuu muujinayo mar kale wejiga faasha xun ee kooxda argagixisada sida uu hadalka u dhigay. wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale tilmaamay in weeraradani aysan hakin doonin howlaha ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, taasi oo farxad gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay mar walba garab taagnaan doonaan walaalahooda Soomaaliyeed. weerarkii argagixisa ee Soomaaliya ka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa wejiga fasha xun ee argagixisada weerarada baalnimada marnaba nagama joojin doonaan la dagaalanka argagixisada, waana garab taagnaan doonaa walaalaheenna Soomaaliyeed. waxaan walaalaha dhaawacmay u rajaynayaa dhaqso inay u bogsadaan insha allah, si dhow ayaanu la socon doonaa xaaladooda, ayuu intaasi si raaciyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. hadalkani ayaa kusoo aadayay iyada oo muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ka dhanka injineerada dalka Turkiga ee dhismaha ka wada magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo weliba goobo kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya. bishii Diseembar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii weerar ismiid ah midna Al-Shabaab ay ka fulisay AK-ska tarool Afgooye, taasi oo ay ku dhinteen 2 ka mid ah injineerada dalka Turkiga, waxaana sidoo kale qaraxaasi ku nafaayay ku dhawaad 100 qof oo rayid Soomaaliyeed. dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in maanta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug uu kulankoodii ugu horreeyay ay ku leeyihiin magaaladaasi. kulankani oo aad u muhiim ah ayaa waxay wararku sheegayaan inuu isugu yeeray xildhibaanada guddoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane Maxamed Nuur Gacalle. sidoo kale waxaa lagu wadaa xildhibaanadu in ay kulankana ay kaga dhex doortaan guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. doorashada ayaa la filayaa in la qabto dhowaan, inkasta oo shalaya musharaxiinta qaar ay dalbadeen in dib loo dhigo ilaa iyo 21 cisho si ay ula kulmaan xildhibaanada galmudug. saddexda musharax ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Udawa, Kamaal Daahir Guutaale iyo Cabdulaahi Faarax Weheliye oo isbahaysi samaystay ayaa soo saaray qoraalkaasi iyaga oo walaa ka muujiyay sida ay haatan wax u socdaan. galmudug ayaa muddo dheer ku jirta isjijiid siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay dhismaha maamul loo dhan yahay oo ka hirgala deegaanada galmudug.
lix qof oo Turkiya iyo sagaal Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay qariixii ka dhacay maanta magaalada Afgooye, kaasi oo lala eegtay injineera Turkiya iyo booliis Soomaaliyeed oo la socday. Wasiirka caafimaadka Turkiga ayaa qoraal ku baahiyay bartiisa Twitterka ku sheegay in lix qof oo Turkiya oo laba xaaladoodu ay aad u ba'an tahay ay ku dhaawacmeen qariixii maanta ka dhacay halkaasi. Waxaa kale oo intaasi ku daray in sidoo kale dadka dhaawacmay ay ku jiraan sagaal Soomaaliya oo lagu dabiibayo isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ee magaalada Muqdisho. Waa dhakhtarkii hore ee loo yaqaanay Digfeere. Baabuur miidhaama oo xawli badan ku socda ayaa galay goobaya injineera Turkiya iyo askar booliisi ay ka qadaynayeen, ayuu yiri sargaal ka tirsan booliiska oo lagu magacaabo Nuur Cali oo ay wakaaladda Reuters ka soo xigatay warbixintani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isna qoraal uu bartiisa ku baahiyay ku sheegay in weerarada noocan ayna ka joojinaynin dagaalka ay kula jiraan argagixisada, waana sii wadaynaa kaalmaha iyo horumarka aanu la wadaagayno dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu intaa ku daray in mar walba ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed waxay uga tagayaan uusan jirin. Warbaahinta maxalliga ee Soomaaliya ayaa tabinaysa in war qoraal ah oo lagu daabacay baraha internetka Al-Shabaab ay ku sheegatay mas-uuliyiinta qariixii iyaga oona sheegaya inay ku dhaawaceen ilaa iyo afar ka mid ah shaqaalaha Turkiga iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ayaa iyaguna marsi horeysa sheegay in ururka Al-Shabaab ay jimcihii isku dayeen inay weeraraan Afgooye, hase yeeshee ay si weyn u caabiyeen ayna dib u carareen. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland wadan iyo ucid ayaa kulan gaar oo ay la qaateen safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ambasador Ben Fadha oo ay kaga wada hadleen xaaladda guud ee Somaliland, iyagoona u gudbiyay dacwad ka dhana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiye. Guddoomiyeyaasha labada xisbi ee wadan iyo ucid, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa kale oo kulankaasi ay la qaateen Ben Fenda ku weheliyay wakiilka Somaliland ee Ingiriiska Master Starin Boran. Kulankaasi ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii ay Somaliland uga qabsoomi lahayd doorasho sanadka 2020 middaasi oo waqti xaadirkana uu hadhayay muran baahsan oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixiye. Labada guddoomiye ayaa u sheegay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ambasador Ben Fenda iyo master Standing Borne in xukuumadda kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ay waqti xaadirkan diyaar u ahayn in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa u muuqda in Biixi ay kaga dacwoonayaan ambasador Ben Fenda si ay dowladdiisu ay cadaadisiyo hor le u saarto madaxweyne Muuse Biixi si ay doorashooyinka Soomaaliland ugu qabsoomaan waqtigoodii. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ayaa muddooyinkii u dambeeyay isku khilaafsanaa komishinka cusub ee doorashooyinka, middaasi oo kor u sii qaaday muranka baahsan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliland. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay cidda gacanta ku siisay weerarkii lagu qaaday saldhig ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin dalka Kenya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrikom ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in mintidiinta Al-Shabaab oo kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya ay fuliyeen weerarkii horraantii bishan lagu qaaday saldhigga Mandaba ee Lamu ayaga oo gacan ka helaya dad ku sugan gudaha dalka Kenya. Waxaan xaqiijinaynaa in shabaabka ay ka yimaadeen Soomaaliya balse ay taageero weyn ka helayeen iyo fududeyn dad ku sugan gudaha dalka Kenya. Kenya iyo Kenyan ku haminaya in ay noqdaan Al-Shabaab. Waxaa sidaasi yidhi sargaal sare oo u hadlaya ciidamada Maraykanka ee Afrikom oo ah agaasime ku xigeenka sirdoonka ee Afrikom. Waxaana sidoo kale qiimeynay in kadib weerarkii ay ku sii socdaan in ay dib ugu laabtaan Soomaaliya, ayuu intaasi sii raaciyay. Mas-uul ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo laba qandaraasle oo kale oo ka shaqeynayay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa lagu dilay weerarkaasi oo weli baaritaan lagu hayo, sida ay sheegeen. Inkastoo weerarkaasi uu ku soo aaday xilli ay aad u kacsanayd xisadda Maraykanka iyo Iiraan, haddana saraakiisha Afrikom waxa ay sheegeen in ay rumaysan yihiin in labada dhacdo aysan wax xiriir lahayn.
si dhab ah uma sheegi karo waxa uu ujeedadu u ahaa, balse waxaan u malaynaynaa inay damacsanaayeen ololo warbaahineed oo ay ku qoraan dagaalyahanna cusub, sababta oo ah mar kasta oo ay weeraraan Maraykanka waxa ay sameeyaan sidaasi. Waxaa sidaasi yidhi agaasimaha howlgallada ee Africom General William Galeria. Saraakiisha Africom ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab damacooda ugu weyni uu yahay in ay weeraraan bartilmaameedyada Maraykanka oo ay ku jiraan gudaha dalka Maraykanka, hase yeeshee aysan xilligan lahayn awooddaasi. Waxaan ognahay in cadaadiska xoogan ee aanu ku saarno Soomaaliya aysan hadda lahayn awood ay ku weeraraan gudaha Maraykanka, sababta oo ah cadaadiska aanu Soomaaliya ku saarnay ayaa ka hortaagan, ayuu intaasi sii raaciyey. Maraykanka ayaa wixii ka dambeeyey markii uu xukunka qabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sare u qaadaya duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ee ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland si wada jira uga fuliyeen qayb ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan ay haystaan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkaasi uu si gaar ah uga dhacay deegaano Hawd ah oo hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in inta uu socday howlgalka ay dagaal la galeen Al-Shabaab, isla markaasina ay ka dileen yaraan ilaa 10 dagaalame. Sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada Araare iyo Maleele oo muddo ay ka talinaysay ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, saraakiisha ayaa xusay in howlgalkani ay sidoo kale ku soo qaqabteen waxyaabaha qarxa oo la doonaya in lagu dhibaateeyo dadka shacabka, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo dagaalka xigay. Intaba muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada huwanta ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka kooxdaasi ee ka socda gobollada Jubbooyinka iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda dalka Turkiga oo si weyn u taageerta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay waa farxad geliyay shacabka Soomaaliyeed kadib weerarkii shalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mowlüt Valiye oo si adag uga hadlay weerarkaasi oo lala eegtay injineerada Turkiga ayaa sheegay inuu muujinayo mar kale wajiga faasha xun ee kooxda argagixisada sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale tilmaamay in weeraradani aysan hakin doonin howlaha ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, taasi oo farxad gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay mar walba garab taagnaan doonaan walaalahooda Soomaaliyeed. Weerarkii argagixisa ee Soomaaliya ka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa wejiga fasha xun ee argagixisada weerarada baalnimada marnaba nagama joojin doonaan la dagaalanka argagixisada, waana garab taagnaan doonaa walaalaheenna Soomaaliyeed. Waxaan walaalaha dhaawacmay u rajaynayaa dhaqso inay u bogsadaan insha Allah, si dhow ayaanu la socon doonaa xaaladooda, ayuu intaasi si raaciyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Hadalkani ayaa ku soo aadayay iyada oo muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ka dhanka injineerada dalka Turkiga ee dhismaha ka wada magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo weliba goobo kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Bishii Diseembar ee sannadkii tegay ayay ahayd markii weerar ismiid ah midna Al-Shabaab ay ka fulisay AK-ska tarool Afgooye, kaasi oo ay ku dhinteen laba ka mid ah injineerada dalka Turkiga, waxaana sidoo kale qaraxaasi ku nafwaayay ku dhawaad 100 qof oo rayid Soomaaliyeed. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamo Reeb ayaa sheegaya in maanta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug uu kulankoodii ugu horreeyay ay ku leeyihiin magaaladaasi. Kulankani oo aad u muhiim ah ayaa waxay wararku sheegayaan inuu isugu yeeray xildhibaanada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug mudane Maxamed Nuur Gacalle. Sidoo kale waxaa lagu wadaa xildhibaanadu in ay kulankan ay kaga dhex doortaan guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada ayaa la filayaa in la qabto dhowaan, inkasta oo shalaya musharaxiinta qaar ay dalbadeen in dib loo dhigo ilaa iyo 21 cisho si ay ula kulmaan xildhibaanada Galmudug. Saddexda musharax ee kale ah, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Udawaa, Kamaal Daahir Gutaale iyo Cabdullaahi Faarax Weheliye oo isbahaysi samaystay ayaa soo saaray qoraalkaasi iyaga oo walaa ka muujiyay sida ay haatan wax u socdaan. Galmudug ayaa muddo dheer ku jirta isjijiid siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay dhismaha maamul loo dhan yahay oo ka hirgala deegaanada Galmudug.
lix qof oo Turkiya iyo sagaal Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay qariixii ka dhacay maanta magaalada Afgooye, kaasi oo lala eegtay injineera Turkiya iyo booliis Soomaaliyeed oo la socday. Wasiirka caafimaadka Turkiga ayaa qoraal ku baahiyay bartiisa Twitterka ku sheegay in lix qof oo Turkiya oo laba xaaladoodu ay aad u ba'an tahay ay ku dhaawacmeen qariixii maanta ka dhacay halkaasi. Waxaa kale oo intaasi ku daray in sidoo kale dadka dhaawacmay ay ku jiraan sagaal Soomaaliya oo lagu dabiibayo isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ee magaalada Muqdisho. Waa dhakhtarkii hore ee loo yaqaanay Digfeere. Baabuur miidhaama ah oo xawli badan ku socda ayaa galay goobaya injineera Turkiya iyo askar booliisi ay ka qadaynayeen, ayuu yiri sargaal ka tirsan booliiska oo lagu magacaabo Nuur Cali oo ay wakaaladda Reuters ka soo xigatay warbixintani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isna qoraal uu bartiisa ku baahiyay ku sheegay in weerarada noocan ayna ka joojinaynin dagaalka ay kula jiraan argagixisada, waana sii wadaynaa kaalmaha iyo horumarka aanu la wadaagayno dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu intaa ku daray in mar walba ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed waxay uga tagayaan uusan jirin. Warbaahinta maxalliga ee Soomaaliya ayaa tabinaysa in war qoraal ah oo lagu daabacay baraha internetka Al-Shabaab ay ku sheegatay mas-uuliyiinta qariixii iyaga oona sheegaya in ay ku dhaawaceen ilaa iyo afar ka mid ah shaqaalaha Turkiga iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ayaa iyaguna marsi horeysa sheegay in ururka Al-Shabaab ay jimcihii isku dayeen inay weeraraan Afgooye, hase yeeshee ay si weyn u caabiyeen ayna dib u carareen. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland wadaniya u cid ayaa kulan gaar oo ay la qaateen safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Ben Fadha oo ay kaga wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliland, iyagoona u gudbiyay dacwad ka dhana madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiye. Guddoomiyeyaasha labada xisbi ee wadaniya u cid ee Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kale oo kulankaasi ay la qaateen Ben Fenda ku weheliyay wakiilka Soomaaliland ee Ingiriiska Master Starin Boran. Kulankaasi ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii ay Soomaaliland uga qabsoomi lahayd doorasho sannadka 2020 middaasi oo waqti xaadirkana uu hadheeyay muran baasan oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixiye. Labada guddoomiye ayaa u sheegay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Ben Fenda iyo Master Standing Borin in xukuumadda kulmiye ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixiye ay waqti xaadirkan diyaar u ahayn in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa u muuqda in Biixi ay kaga dacwoonayaan Ambassador Ben Fenda si ay dowladdiisu ay cadaadisiyo hor le u saarto madaxweyne Muuse Biixi si ay doorashooyinka Soomaaliland ugu qabsoomaan waqtigoodii. Xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ayaa muddooyinkii u dambeeyay isku khilaafsanaa komishinka cusub ee doorashooyinka, middaasi oo kor u sii qaaday muranka baasan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliland.